meel aan istaagi karo aan dhihi karo waryaan ma kartid meel aan ku leeyahay ma jiro miis aan soo fariisan karo ma jiro laakiin markaad tiraahdid dad anigii la dhashay oo walaalahay ah oon kaaga dhowahay wax badanna ayaa khasab ku goosanaysaa arrin kale noqonaysaa markaas midda kale mid baan kuu sheegayaa arrinta aan leedahay etoobiya xuduuddeeda walaal etoobiya haddaa anigu xoog u lahaan lahaa ma aaminsan xuduuddooda xataa waa soo goosan lahaa laakiin xoog uma lihi laakiin adi xoog waan kuu leeyahay adigu iska ka celin karaa adiga laakiin etoobiya iskama celin karo waayo 77-kii wixii ka dhacay waa ogtahay dharbaxana uu ku dhuftay dharbaxayna uu ku dhuftay beriga ilaahiya maanta kamaad naasu kaban marka waxaan awoodno ma ahan laakiin adiga xuduuddaa sheeganaysid anigu ma aaminsani igamana raadicin kartid eeg anigu ninka galmudug sheegtay oo gaalkacyo mus goostay ma dhihi karo weligayna waryaa mudug baa ka tirsan tahay khasab waa inaa igula joogtaa no way daris wanaag ma aha walaal dhulkaaga ma goosanaysaa tamaam goosto asalaamu calaykum nakawad sidoo kale walaale marka somaliland xuduudda adiga sheeganaysid iyo dhulkaa sheeganaysid iyo qadiyadda sheegaysid waa mid adiga gaar ku ah aniga miis labadeena meeting maanaa wada fariisan oo maanaa ka wada heshin arrintaas waa timid berigii soomaaliya kala jabtay baa tiri xuduudda anaa goostay waan qaadanayaa de dadkan inaad erna sori sanaag dadkaas dhulkaaga la go walaale alaas anad wax kaa yaalla ma jiraan ergaalahan ka sheekaysana saan ku heshinayno inaan ku dhao daris baana adi gurigaasa deganta anigu gurigaana deganaya wali jikadayda ka baxa maye khasab baan jikadaada ku qabsanayaa soko warni meel fiican ba degtay idris inaad waxaan fahmo aqliga u furin u furu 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 waxa weeya hadii xili dhegsa hadaa hadasha dhahda ma baxaya loo dulqaadan maaya tayduna hala dhegeysto may noqonaysa marka maxaa markaa lagu dhegeysanay adigaba iskugu gabanayaa maogtahay xuduud booleed iyo waxaan runtii aan la laguma maqlo idristo arimay maqashaa mama maqliya doodbaan waxayna ree somaliland aan ku saddex sida kusoo jeedinay idris anaa khadka ka waxaan khadka isku soo hagaajiy laguma maqlo idris khadka ka waxaan cabdu meel maqashaa axmed meel maqashay okay war soo dhawaada waxaan arkiyay oo kale hadda kol qolo dhaho ESRS somali red waxa weeye kuwant adiga caafimaadka waxaa la shaqeeya bisha cas oo runtii labo aada u dhaawaca oo dagaalka ku dhaawacmay oo ciidanka somaliland kasoo jeeda ayay hargeysa u direen diyaaradda maaragtay private k ayay ku odeen marka iyaguna waxa weeye sheekadan si kordan soo dhigaya waa arki kartiin waxa weeye goonibay sameeyeen qaab qaran u dhaqmilaabay sameeyeen they did their best job marka maasha allah khatum waxaan leeyahay soo dhawaada guul baa samayseen marka yes cabdow soo dhawo cabdow waxa weeya niyahu nimanka waxaan soo qoray anigu waan aqaanaa dadkana waan u sheegayaa waxa weeye maaha garxajis habar jaro probably qaar yaryaro waalama ku dhex jiraan laakiin I think dadka deegaanada dega sool iyo sanaag galbeedkeeda waxaan raalliga ma aha waxa weye markaa nimankan habar haday dagaal rabaan de ha sheegaan yaani qaran ku dhex dhuuman iyada waxaan soo qoray warnixdo waa maxay waxaa lasoo qoray inigu amnaan abdeerere haddaa soo shaqay de al-shabaab baa lascana joogtay dagaal baana qaadanaaday soo qoray haa ani marka waxaan leeyahay ma ciidankii sheekh xasan ee galmudug joogay baa informationka ina siiyey waayo at least isagu dee helicopteriya drones buu haystaa information fiicanna koley maraykanki iyo european union kaa siinaya ma ciidanka puntland ee dhankaa joogaa dhahay war al-shabaabti waana soo dhaafay ma kuwii khaatuma dhahay halkanay joogaan inaadara u isqarxin rabaan xaggee informationka ka keenay inaada nin horta waa akhriya dhowr pointiday kusoo qoreen maalin dhexdaasa waxaa dhacday couple days ago in lasoo qoray in ninka la yihahdo fashion kale oon u malaynayo ninka horta asagu waa reer koonfur jawhar area meelahaasuu ka imaaday laakiin waa nin daarooda horta la weeye
marka meelahan qurbo uu ka tagay markii waagii xilliga maxakiimta nin iska wadaada shabaab wuxuu ku biiray maxakiimta kadibna nimankaanu wuxuu ka noqday heroes of the ranks wuxuu qurbo joogto ahaa waagii hore marka fashion gale waa ninkaas markiisii horena rekoonfurka ahaa ayaan daweyto markiiu dagaalku ka dhacayay jiidan bokol bokol sare aato iyo yeed ninkii videoyada iska soo duubayay weeye olalahaa meeshaasaa lagu dilay marka nin dhinacan puntland iyo bariga iyo waqooyiga soomaaliya garanaya ama yimid ama ka shaqeeya ma ahan asagu reer jawhar marka ninkaasay soo qaateen maalinkii koowaad oo yidhaahdeen baas shangola imaaday oo lix boqol wata marka isla markiiba su-aalaha soo baxay oo la isweydiinayo hadda tuurkan la iska weydiinayay xaggee buu soo maray ma diyaarad buu soo raacay ma xaggee ka yimid you gotta explain some of it like I know this is far away from al-shabaab territory marka tan waxay u egtahay inay jawaab bixinayaan jawaabihii adigu to begin with horta formatka text message format baa lagu soo qoray wax dowlad iyo qaabkay u qoranta hadday arat waaba yaabaysaaba basic ma aysan in miya marka explanationkii su-aashii dadku ay weydiinayeen ahayd dadkani xaggee ka yimaadeen su-aashii dhowr meelood bay ula kaceen mar waxay yidhaahdeen waxay kasoo galeen qaybbaa waxay kasoo gashay buurahan hadda waxaa lagu leeyahay sanaag cerigaaba buuraha cerigaabay joogaan waa iska hadal weydaab anaa waxaa moodaa weli in explanation loo raadinayo wixii meesha ka dhacay waxaan arkay mid xukuumadda ka tirsan oo xalay la damacay home cable mid ahan iyo maaqaanta rabi inay su-aala weydiiyaan ku saabsan ninkii xanaaq hay weydiinin wax aniga hay weydiinin war haddee adiga soo dowladii maahay haye waa ciidamad ciidamada hay weydiinin haye waye maxaa uga soo baxday may hay weydiinin marka muuse iyo groupkiisa waxaa moodaada have no answers ma garatay jawaab dhan lama hayo ina adeeg bay meesha ku hayaan marka inkastoo doodda hadda aan dhegaysanayo axmed iyo ninka odaga ahaa yarkii kale was an interesting maaragtay dialogue laakiin de yaa heli kara inuu si saraaxa uga hadlo oo maaragtay xoogaa waxaa moodaa niyo lelow dhinacan reer waqooyiga caburin fikir baa jirta mogt ana fikirka in la caburiyo qofka fikirkiisa marka kasbar usoo dhow wax beenbeenay soo qoreen mujaahidlixlow inaadeer maalmahan dambe waxaa jira social media meel kasta camera taasha lix boqol oo nin meelay puntland soo maraan mar hore ogaan lahayn macquul maaha kalma diyaarad bay saarnaayeen by the way wax macquul maaha eeg haddii hadii la dhihi lahaa berigii gooja cadda lagu jiray oo la dhahayo ciidamadii s s c waa la wiiqiyay waa laga adkaaday daliil bay noqon lahayd la dhihilahay war puntland way ka adkaan weyday s s c way ka adkaan weyday nimankii somaliland way qabsanayaan jidkaa loo baneeya alshabaab waxbay ahaan lahayd laakiin maanta al-shabaab maxaa looga bsugsuga al-shabaabti baan hayaabe mid al-shabaab eg baa inoo soo gala soo qabo soo qabo malaha isagaaba information haya mee taqaanaykan inaada beryahaas warada lama soo qaata dagaal berigu kula jiraa sa wara malaha shabaabti waa inoo timaaday soo dhaweynna soo dhaweeda soo dhaweeda inti yarada soo hadhiba mata xitaa khadka ka xun ogtan al-shabaab ay axdu garansa anyway kaskasbar soo dhaweynada maxaad ka leeda waxaan cayaal kusoo qoran ila cayaal baa qora waxaa rag waaweyn ma qorin warwaan idin salaamayaa lixlow ninkaaga abri yonis waxaan salaamayaa cabdow iyo foreva iyo axmed iyo jamaal halkaagu jeeda isbahaan iyo dhammaan dhalinyarada hoos fadhida s s iyo wax abaale waxay yihiin iyo puntland hadday kasoo jeedaan iyo dhammaan wuxuu kasoo jeedaa
subscribe tan ma yuhu kala Soomaaliya la subscribe tan ma wareebe en waxaan maqli jiray neef loo gowracay geed kama waabto ama ma Soomaaliyeen en nimankan SNM baa kala argixisada oo waxa la yiraahdaa tuug intu san ku oran tuug baa tuug la dhaa moqta inta la oran tuug buu tuug dadka wadaa nimanka markay iga argixisa en dadkii doodda qabay maalintii uu weeydii dagaal ku dhacay 2023 en doodii amar buntii qabay waxay ahayd in aan laga xarin en ciidanka oo ilaa ay naba la dhaafiyo durcal gidiyo dad badan baa qabay SSC laakiin ismada ka horimi marka waxaan aaminsanaa dadka doodda qabaan aha oo ah in aan laga xarin en lana soo afjaro muhiimadda hadda ay leeyihiin wax kala ma aha dagaal qabiileed bay rabaan beel baa halka degta ama waxaan aaminsanahay en dad caqli leh ma aha beeshaasi dad maankoodu karaya ma aha en waxaa dhacday dagaalka la yiraahdo hadda xasuusataan waxa laga yaabaa inay idin taariikh hayn ma maqasheen en waxaas afka kaba lagu qaal hadda ka hor dagaalo horo dhacay waxa dhacay hadaa maqashaan waxaasi kaba afka igu soo qaad maamaha la yiraahdo kaba afka igu soo qaad waxay ka dhacday gobolka Waqooyi reerka dhulbahantay reerka diriska yihiin ku kala dhacda en afka ku qaadkii nabad waxay ku timaadaa dhiig ana waxaan aaminsanahay dagaalku meeshu ugu fiicnaa uu marayaa iyagoo kabaha afka ku wada qaybuhood leh laasaanood imaan doonaan en hada sugu waayna waqti dhow qolooyinkan deegaanka la isku leynayo waa deegaan abarjaaladu noqonayaa meesha lagu abarjaalo ay tahay ay ilinta aynaba waa dhaafaya marka dagaal loo baahan maaha SSC wuxuu noqday maamul meesha hadda waxa isu dagaalamaya waa SSC oo maamul ah oo jira oo aqoonsi wax yarbaa ka harsan iyo SNM oo burburtay baa ku dagaalamaya marka lix loonaad aru iska soo afjarnaya dagaalkani imaankana waa boors ku qaris dadka raba inay jahwareeriyaan qolooyi waxaa jira moogtahay u jaameeyo waalan ahaysaba waalayihiin ilaahda cala shabaab baa halkan soo gashay iyaga waxaa narrativekan abuuraya shabri ma jirto dadkan way isku filan yihiin awoodda soomaaliya awoodda ismijirka awooddaas miyay u dhacday karaan waa may marka dadka maatada ayaa lasoo dhubayn anu waxaan oran lahaa ciidamada SSC ee khaatumo ciidamada jamhuuriyadda qaranka khaatumo waxaan oran lahaa ha ku dhaqaaqan baan oran lahaa maleeshiyaadka ha kala baacayaan xuntana la soo xiro taasaan u aaminsanahay waraadoon ku salaamaya lixlow iyo dhammaan dhalinyarada halka ku jirtaba الحمد لله نور الحمد لله and who's next young ansia ha anyway warba in yar ku kordhinaya markan maanta waxay soo qoreen wax la yaabo oo aan loo dulqaadan karin xitaa akhriskeeda ku dhibaya and waxa ay tartibisteen ah oo aan maragti aday malahayn oo video aan la hayn oo aan dhahayn beesha caalamka qaar kale waxaan soo sheegay warka Mareykanka la xaqiijiyay warka madaxweynaha Soomaaliya la xaqiijiyay warka maareeyay xukuumadda ama maamulka Puntland la xaqiijiyay wax maareeyay iyagu ay I think iyagu marqaansan inay qorayeen you know that is the only maareeytan way aan dhigi karo waxaan lagu qoreen dad marqaansan baa waxaan qoray oo chatkii ka dhirgay oo marqaan dhaafay baa waxaan soo qoray anagu lixlow lixlow ragiri ninka kaabanaya ragiri abdimadoobay kaabanayaan abdimadoobay ninkaas arkaalka isis qaato muhiimadu abdimadoobay hadda ninka laga qabanaya fuad maxamed qalaf waayo maya waxay leeyihiin yani abdimadooba meesha jooga oo laga cabanayo waxay leeyihiin abdimadooba wuxuu ku haystaa ciidamo buu hoolle kusoo tababaray oo al-shabaaba wuxuu ahaan jiray fuad shargoole wuxuu ahaan jiray ku-xigeen yani abdimadooba ku dawaxeen wiilka yar bay ku dawaxan yihiin iyagoo dhanba dhammaanba ilaa dagaalka inta bilowda hadda marka maydinka mana dhubaanta waa mid habar gidir oo al-shabaaba oo jooga sawirka may fiiri anaga horta al-shabaab ma weyelanaba fiiri al-shabaab ma weyelana oo ogta ashaab hukum inta ugu badan meesha ka yimaada waa garanaysa dadka maamula fiiri waxa maamula horta al-shabaab waa qolooyinka Waqooyi dadkii askarta ka dhigtaanna
يو عددك كونفريدوي مركا أنا واحد منا قانو أغلب دانا مريحين دتكان كحسونه مركا واسكرنا صنديره واو كان يسال شحنة ور الشباب قبيلي عندنا مرة نمو قالن ويا anyway they just which ran قرر رقيقة especially قاشك سوتشي ذا لكن ماها ولكن هيك والد ليه صوتنا مش حب قرن influential Charlie the Dancy was killed okay مودم والله ونولي والإيطاليا نيكي إيطاليا غير هاتين زين مركب إيطاليا وصو شكتي إيطاليا غير هاد كور شكتين يديشة وكا عاد كل شيء قاعد يدفع فيه تمرك كده قالنا عايز هذا وعي ونيو ليه أنا سؤال كواي نيو غرما فما لين ساق وقولي بس يا سينتو إن أي جيس إنما ذي يعلم طبعا إن رتو شيء عشاق كل مركي توبيا مركي توبيا قاعد قاعد يشرطون هذا مركز توبيا أرمان كقصبنا إن شات كتران وهاي رج مرقان ضعف بسياسة دي هاي موت نحن وكالينا غير والله الرقوي بدل بشرين غير ومركز حقيقة دبتة كهلا محمد حبيب ميال دامس محمد حبيب الله جامع الشبال رج بدل بشرة وقدير يرنت يحقق كهلا لكن ركلا كأول بدل وأود قرنك استعماله سمالا لكن رجع أنا كان عشان المعرض إنترفيو بس يودن بي وريها يا سكر حك لك صلاي والله أكاني ماشى ماشى وانو كوريا عادي إنيو عبرن وين ذاك ترتا وإن ما أم لينا يشعب كودني وحاس مارك ولا أمسين بولشيت كان لكن ااا ده وحول ده قفهم تقع دي بكرابة يربطين كان عشان ولا كلبت في سحرة وااا ودرينا مكت بس ياشي لو علي على مجر أرد اللحلو نيكا كان عشان التاريخ سمنا وش كان كرتا who is this guy أرد مجرحش ما أرد اللحلو جرحش كبس وجعناه لا أذكى كودين أذكى ير هذا الكيزن ما أذكى ير هذي إني هو أذكى لما يسترن وياه نين كاس سامع نين حوي نين إسماعيل داود أو كرحت سوية أما إذا قالوا تقنين مكوية غير هالقصة مركا يس وان السياسية نيانو حلاي هاي نكين اللي هين مكان وحو توغا ريغابو يو لاس آمو بو توغا سور كيسو كورباني سور ديگيا ورنيو نكين مو وعناوان يو فيس تايم كا انوان هدال نكين قف كلوا والهيلي دانو قف الامريكيس هايو وعاو بالهانو حاقيتشي انو نولي هاي سيو كلا انانو سولي ساق منو انانو توغين وحاوية نوان كين شقادة انو سمينو ورانو والله بالله تلا هاي سولي سناك مچوغو خاطو مرو محي رمان دا عده موكينا ونحلو نحلو وحا روانا كوي ديو وحا روانا كوي ديو قراني بورتا قعاني باحك الشاي اما ما فهمو اي قاريق اللي علينا يأي لغا قامو بوتيقا سحقيك جنبينا دا مسلمي يومي وحا وحيلو برانك عاديا ميو اما ما يفهم لاي مقاري على سوق بسرية بيل بلو عليا ونوحا وفاهم وين عذر بلوح عديس عديس وحا ترادا اما دي قران كانوا لا مقران الساعة ما وهين عدي الماضي ريال بل بل شيئا شيئا قد شواب نحن حقيها وشا سكودن بيس بل نو هشا سوحا كودن بيس ان ديان كان انتم تقني قوارد سوحاني نمكي غرش على هوبك قاتين حناقين حدنا قاريه ونسكسو عليني maantana odayaashi ay hadlayaan ilaa yihiin furaha kisoo degaa maanta ugu dambeeyay marka arimahaas wuxuu waa arimo akiran laguna hubkooda ma dhagayaan marka waxa weeye meeshan gidaarka ma waxa lagu wada qaraacaynaa gidaarkani waa buu su'aalaya sidii la rabay ee baash marisa marka dunnatu waraban lay dunnatu wari ciidanka hadda dayac cusub soo qaadan maybe dhawarkaan ku tooginaaba you never know sanadkan waxa xanaaqsanahay maawdo madaxaan ku qaraacna ما والله دبعتهم بعورتا علي وحي العشرة ترى وحنا نقارن كل بحنا وين ربنا يعني مركا طوال صوب الدسوق هذا فيري ااا يحلو يحلو فيري يحلو أنت فيري
بريله وحقي سواري الوقت بالقف سلسلة في سلسلة بوح لو حيا قارب نينك ولا دروركا والله سلسلة بقحم سلوك لو حي سلسلة بقحم تحي كان جذية سلسلة بقحم وحي سلين شرين أوكي يعني بآل هو حي سلسلين وي وحي كله سلين شرين قارب وحلو شوية طبعا لتروش ضع هبينك طبعا كالتين وحلو ترى قراي إنه قصة على المدير يعني 60 كيلومتر وقرنا سام انت لايك هاي بقولك كيلومتر قارك ناس عنك تمشي طبعا تروش ضع وحلو ترى قراي قارك طبعا كالتين إنه كلية دفاعك كغبح كم قدم إذا تقارك أنت كقرا شدالك لو مو قراي منك وحلو ترى قراي إنه كل إنت سوى سلسلة ضع هو أنت كل إنتان سيلو بدك على ما يقولي لويمي ولا بدك على ما أنت يقدم بحر وهبين كده قد شيء ميتك ولا قشرة لأن ورا أنت سلسلة أنت ويلي وحري رأب وحري كقشرة تو إن سلسلة ضع هذا هو حد السلسلة دي كحري ورجل دوار عسى لكن السلسلة دي كحري بل حقيقة بطن كاس بطن كي وحياك يجري واجه وغلق على الله مركي مسلمين تجاهد كي بجري جرتي واجه حيني جري لمن قلقالك وعرية مبتي مركا بطن صومالي منو أفريكان منو مسلمين منو منو ماهي لمن كان سوريا كودك مجري مركا هو يابنا هاي بطكاس عقل يدو دي عقل يليهين حدنا وحا لدونا يا ان تبكى الوشو حدنا تبكى عبد صوري سعادة فيس عبد بلتان عداركتان بطكن ليه حالة دلو حالة دلو ولي خاصة هورتش على المركي ليه حالة دلو فيس عبد يكون حكومة بقى محي حدونه محي فيس عبد بلتان ليه وقام يعني توجد قرينه يو انس ربك بان شقية 8 سنة وميسكا لقد دفل يشرق مدقنا ديرخ قرسان الى سعنود وقرنا سنة بقولي يو بقولي نمدى لقدري مفدي وحيد دي مركا انه توجد قرينه يو لغسو سارة حوليه ادنا حوليه ولغسو سارة ووالا ولا هو في عنبا لغاهيا كوبرنا ولغسو سارة يا مركا ماشا النظام كان سومالي لان فرد لنبا كبدا يعني احنا مركا قرعي سباتي مرنا دير قد يدا بيالد انا يا سنة قادم مرنا انواعك يقولوا بنا ونحجسوا قيل الصورة اذا كبير سوي تبي حلقوا النقلة ماشي قعان لباح واكن قولينك ولك الفرفرية دي قد يدي نعتكيست ومالو المارك تي يسوي بيا شبتو فامسة لكن مرنا بنا نعود بيدنيا راق قرات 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 صوفة علي دا مرد من سوي روتين يا وريانا عبسي عبسي عشان لما حاول بين بين كل منا يا أفضل رحمة والله ومين فسع البطان ضرورتي سيبق بقى سهد ما تبقى قرعا لي أنا وح لي هلا قرعة من ابتياشي يهودي يسجل كي بلاد يوينتي عروش الوهي بفهم وهي تركي رنتي وقوري إنه مدافع لدعاء أنا ودم وحنا حريصة رنتي أنا نوان سين لا مشرتو إن ملح كب قرآن ملح سلاس أنا وطالك قرآن تقول كم تلاس أنا بنصور لها يا مهم ملح قرآن عينا ده أنا وحاسو كنا وأركر إنه عاسو كلا لأن المحاك بغنيسين أنا وحنا لا يندم مرينك والله وح على علي أركميسين مين بيرير كيسون يا لكن نبدا على عشرة ويطلع كل مية وحيري فاس لعب وديلا ديلا وابيري بعدها يقع وين يشيكي ديلا ديلا كلية حان داتكن دانكا مالها they don't care about these people يقع واحد مرو بضان تو وشرتا إنا يهران العاق طاير عيقات وكيب سنة يعني that's it يمس ماسو قودا يعني ممكن دايال خوضر بعد ما انتو عيال خوضر دان شرعيقا بلوغاهيستان كام على تركيقا يا بلغاريا يا تشيناها يا رومانيا يا اوكرايين يا مالها تشينكي تشانكي ودي تشيغا هيا وحكو داريها وام مستنبه حلا مستن والوالي سودو دنيا سودو هوا اكسي طيب سودو يو محاور قلعو سوكر دا سوين بالان اخرية بريان الصومالي وحوية انفرميشن كي ولا ادو بريان والله لو شركي برعاقو غمالي سين كان حاج السيو روعة برشعبو حاقو قلب حذين اللي وانا اركي اني نوان كي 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 كي
شركه شركه اوكي فيديو قال لي صوت اوكي سمال انه دول ما عرفت تاك عندك كم شيء لما جه يونس لها كل قوليها بريان قوليها بريان حكم قرنين هذا من فيديو لقى صوت بكليب لقى صوت بريان ميلها عن كداونه بركة مرمى هوكي ما نكتا وساق وضل هاي ودان وحبو دبو مدقن حمية لهرقيسو ولانا قولك قولك لنقلي عوين السلام عليكم ماشي مبورن وياه